aniga baarlamaanka gado oo sharciga annaga wey nimankan niman annaga waxaan maqlay niman ceel qaallow ka yimid oo axmed madooba iyagii ceel qaallow ay tageen baa idin haystaan maqlaa maalin walba waxa wey waxa aan la hadlahayana saaka guddoomiyaha annaga wey baarlamaanka guddoomiye arrinkan iyo baarlamaanka mudanayaal iyo marwooyin dhammaan waxaan idin leeyahay arrinkan cadaalad darrada ah oo shacabkii gado oo sharciga iyo nidaamkii doorashadii hufnayd oo aad arkayseen ood markhaatiga ka haydeen oo ka dhacayso hoolka habeennimo waxa weeye maanta in maanta la yidhaahdo waxa weeye lasoo ag fariisiyey dad aan deeg war ilaahay baa laidinku dhaariyey dhammaan cad baan aniga arrintan kala hadla lamaan la wegta waxaan idhi dhammaan cadow adiga dhuusamareebba waxaa lagugu soo doortay gaalkacyo maxaad hobiyo u aadi weyd adi oo lagugu soo dooran waay maxaad dhuus maxaa ku geeyey gaalkacyo sharci baa ku geeyey war deegaan doorashada sharciga oo lagu heshiiyey oo madashu cid walba ku heshiisa oo la og yahay waxa weeye sheekh aadanow annaga aad baan kugu faraxsannahay saaxiibka annagaa tahay weliga annagana madaxdanada ahayd maantana waad ahaanaysaa arrinkaa yaan lagugu qaldin arrintan waxaan ku leenahay nimankan baarlamaankeena soo gelay nimankan baarlamaankeena nimankan sharci darro weeye niman xuduud soomaaliya aankee lagu doortay maaha aankii xuduud soomaaliya u dhow maaha meel sharcina maaha xuduud kenya la geeyey ceel qaallo waa taqan sheekh aadan ceel qaallo oo nimankan waxaa weeye inta diyaarad lagu tegay helicopter ah aankee fiiri diyaarado laga degahayo oo axmed madoobe ka degahayo yaa la sawiray oo uu afmadow hadda ka hor uga degay sawiro been ah war waxaas sheekh aadan xildhibaan ma lagu noqdaa war reer geday xildhibaan waa taqanaa sheekh aadan aqoon baad u leedahay waa taqanaa dadkii aad taqaanoo reer gada aha dadka matalahaya waa kan ay soo doorteen dadkan sheekh aadan go'aan inaad ka gaartaan qaba guddoonka waxaan usoo jeedinayaa guddoonka waxaan usoo jeedinayaa sheekh aadan saaxiibkay weye aad baan isu jecelnahay aad baan isu naqaanaa insha allahu tacaala saaxiibkay aad iyo aad buu maaratay yaan ugu kalsoonahay arrinkan sheekh aadan waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiyaha arrinkan arrin cadaalada ma aha arrin maaratay ummadda reer gadana qabta ma aha dhibaatada aan ka soo marnay rooble iyo dhabancad sheekh aadan oo wax ka qabo shaqadana wax ka qabo nimanka arrin siyaasadeed baa lagu riixayaa arrin aana garanayn baa lagu riixay sharci ma aha deegaan doorasho ma aha nidaan ma aha waxa maanta la rabo inuu arrintaa cadli ka sameeyana adiga wey berrina aday ku ceersanaysaa sheekh aadan uu arrintan ka fiirso sheekh aadan uu arrintan si aad iyo aad u dhux anigu guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibkay baa la hadlayaa dhammaan cad hadda ka hor baa la teliyay oo aan ku yidhi adeerow adeerow nin oday baa tahay dadkan awow iyo adeer baad u tahay saaka dhibaato kuu geynaysa ceel qaallow dad lagu soo doortay inaad xarayso aniga waxaan fahmay ma aha waa siyaasad bay ugu yidhi siyaasadda maxay ta meesha taal siyaasadda meesha taalla maxay ta warbar dad boqolkiiba toddobaatana ma loo nisbayn karaa ma la dhihi karaa ii sheeg farmaaja meesha war waxaas wax sheekh aadana wax na qabta maaha sheekh aadana wax na qabta maaha wax iyaga wax na qabta maaha sheekh aadan oo arrinkan wax ka qabo dhabana cad ujeeddada uu ka lahaa kolley hadda way soo dhammaatay laakiin maanta adaa meesha fadhi arrinkaas inaad wax ka qabato ayaan baarlamaanka soomaaliya waxaan ka codsanayaa war arrintan hadda ka hor baan ka hadalnaa waxaa weeye soomaaliya wax aan laga fiirsan oo hadhow maaragtay dhibaato keenhayo la yidhaha war waxaan maxaa loo hagaajin waayo wey war annaga arrinkan cadaalad darrada ah oo matalaadanadii lagu hayo war waxaanahay qabiilooyin deggan gobolka gado war ummad dhan oo deggan baanoo boqolkiiba toddobaatan war dad aanan dadka iyagaha iska dhaafa inay ag tagaane aanan imaan karin dhulka iyaga oo waxaa weeye oga cararay muxuu ahaa isheeg waxqabad xumo iyo dhibaato iyo fidmo iyo holac ay gasheen saaka in dadkii lagu dulleeyo sheekh aadana waa arrintaas iyada aday ku ag taallaa annaga waxaan ku leenaa arrinkaas wax ka qabo waan ka cabanaynaa meel walbaan oga cabanna meel walbaana la taagannaa gado sharci weeye deegaan doorashadii labaadna weeye inay noqotana annaga uma aanan garan waxaa u gartay madasha iyo baarlamaankii heshiiska 17 December beenayd waa mahadsantiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha